kulan iyo ismaqal wanaagsan dawadayaal halkani waa Sirta Media waxaad ku soo dhawaataan warka galabay channelka Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas kamida xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu ay tahay halkaasii doorashadan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee deegaan doorashada labaad ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaano cusub kadib doorasho ka dhacday Baraawe. Kuraasta doorashada la qabtay ayaa kala ah hob 165 hob 161 hob 165 ayaa waxaa ku soo baxay Saalim Cali iyo Ibrahim oo helay 70 cod, hob 161 ayaa waxaa ku soo baxay Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 80 cod, halka kursiga kale ku guuleysatay Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod. Koonfur Galbeed ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horeeyay ee dhaqan geliya deegaan doorashada labaad, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa ku dhawaaqay in maamulka Biden waxa yiraahdaa dhanka fiisaha ah ama safarka uu ku soo rogay farmaajii madaxda kale carqaladeynaya doorashada Soomaaliya oo lagu jahwareersan yahay muddo sanado ah. Waxaan xayiraad dhanka safarka saarnay kuwa ku lugta leh carqaladeynta dimuqraadiyadda Soomaaliya in la qaso hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka dhashay cawaaqib xun. Mareykanka waxaa ka go'an garab istaaga shacabka Soomaaliyeed kana caawiyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka, ayuu yiri Anthony Blinken. Xayiraadda Mareykanka ayaa waxaa lagu soo beegay maalintii shalay oo farmaajay u buuxsantay sanadkii shanaad oo sifa sharci darro ah uu ku joogay madaxtooyada islamarkaana weli uu ku faragelinaya hanaanka doorashada baarlamaanka. Anthony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadooda iyo heshiiskii ahaa in 25 February lagu soo gebagabeynayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda ay ka harsan tahay muddo 16 maalin ah. Muddada keliya lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ay hesho waa in si degdega loo qabtaa doorasho hufan oo loo dhan yahay, taasoo si dhaqsa lagu soo afjaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xogeyaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Soomaaliya ayaa 30 sano ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay dibudhis, waxaana garab istaag ballaaran ay ka helaysay dowladaha caalamka iyadoona weli aan gaarin xilli caagaheeda ay ku istaagto. Ayaa haddana waxaa muuqanaya shakhsiyaad doonaya in taageerada beesha caalamka ay ka heli jirtay Soomaaliya ay carqaladeeyaan islamarkaana mugdi ay geliyaan horumarka dalkan ka soo kabanaya dagaaladii sokeeye. Xayiraadan ayaa lagu ciqaabayaa kuwa carqaladeynaya doorashooyinka dalka, waxaana ku jira farmaajo mursal iyo kuwa kale oo dowladda ka tirsan kuwaasoo aan rabin in dalka dowlad cusub uu yeesho. Fahad Yaasiin ayaa isna wararku ay sheegayaan inuu ku jiro liiska xayiraadda la saaray. Dawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe ino saro ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Markana haddii aynu eegno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa ka tanaasulay odayaashii 20-kii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matalaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa sida aadka u taageerayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka doorbiday in kuwa cusub oo taageero waa farmaajin uu soo saaro kuraastaasi. Ragga banaanka la dhigaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ibi oo aaladaha warbaahinta ka taageeri jiray kana ammaani jiray farmaajo, iyo Xildhibaan Dalxa oo isna ahan in warbaahinta uga gabya farmaajo marka uu ka hadlayo farmaajana qiiroonayay. Maaha keliya in Lafta Garan uu diiday inay tartamaan xildhibaanadii hore, balse waxa uu sidoo kale gebi ahaanba kuraasii ay ku fadhiyeen ku qoray shakhsiyaad kale oo haatan uu doonayo inay ku soo baxaan ayna sidoo kale beddelaan xildhibaanadii hore uu ka mid yahay Xildhibaan Dalxa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana haatan isha lagu wada hayaa xildhibaanada ka soo bixi doona doorashooyinka lagu qabanayo magaaladaasi oo maanta 3 kursi ugu horeysay lagu doortay, kuwaasoo gabi ahaanba shakhsiyaad taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
saacadii la soo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa gaaray gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 20 cabdibile ciidan u badan maleeshiyaad iyo hubkooda, waxaana la sheegay inay diidan yihiin qabashada doorashada laba kursi oo taalla magaalada Jowhar. Kuraastan waxaa hadda ku fadhiya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow, iyadoona guddiga doorashada Hirshabeelle ay dib u dhigeen doorashada kuraastaasi. ciidamadan gaaray Jowhar waxaa ka horreeyay ciidan kale iyo gaadiid dagaal oo iyaguna ku doodayay in la qabto doorashada kuraastaasi, waxaana muuqatay in Jowhar ay wajahayso xiisad dagaal. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka maqan magaalada Jowhar isla markaana ku sugan Beledweyne ayaa waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo, iyadoona odayaasha dhaqanka gaar ahaan kuwa kuraastan iska leh magaalada Jowhar ay ka wadaan kulamo lagu xalinayo in halkaasi dagaal uu ka qarxo looga hortagayo. Inkastoo aysan jirin duqeymaha Mareykanka uu ka fulinayay gudaha dalka Soomaaliya, haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danab ayaa waxay kordhiyeen howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. ciidamada kumaandooska ee fadhigoodu yahay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay weerar qorshaysan ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. sargaal saro ka tirsan ciidamada danab oo la hadlay sirta media ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ay ku dileen ilaa 7 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey xarumo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. tan iyo bilowgii sanadkan cusub, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay magaalooyin muhiim oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka si ay uga hortagaan khatarta kooxda Al-Shabaab. waxaana haatan muuqanaya in ciidamada danab ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobollada dalka, iyagoona guulo muhiim ka sheegtay howlgalladaasi. gudahan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmiray warkeed ka daawanaysay jenaalka sirta media. tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta oo ah 4/9/2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawi Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Yuusuf Axmed Hagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. kulanka maanta waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. kulanka gudoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si degdeg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala daray yahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu alla ka raali noqdo. madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si degdeg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. kulankeena maantana intaa ayuu ku saabsanaa.